kobaca dhismayaaka dhaqaale ee magaalada Hargeysa waa mid maalin iyo sanado waliba sii kobcaya, balse warbixinteenina ma aha mid aynu kaga hadlino muuqdayadaasi. Biyaha ayaa ah waxyaabaha ay ka midaysan yihiin nolosha noolaha ee beumay, isla markaasina ay ku xidhan tahay gaar ahaan aadanaha. Biyo la'aan waa nolol la'aan, waa mid ka mid a weedhaha halbeegyada ugu heerka ay biyaha nolosheena ay ka taagan yihiin. Tani waa Hargeysada maanta. 1,000,000 ilaa 2,000,000 oo ruux ayaa gudaheeda u hoyda, 70% ka mid ah booyada ayaa u dhaamiya, halka 30% kalena ay ka heli jiraan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa jira 3 dabaqood oo magaalooyinka ay ka siman yihiin. Toddobaadyo ka hor, wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxay amartay inay bulshadu saacadaha beddelaan, inkastoo qiimaha saacaduhu ahaayeen kuwa aan laga filayn marka la eego biyo yaraanta ka jirta gudaha magaalada Hargeysa. Haddana waxay amakaag aan fariig iyo u qaadan waa ay ku noqotay bulshada biyo yaraantu deriska la ahayd. Haddana biyo la'aantii magaalada way sii laba jibaaratay, qaladhaanta dadka danyarta oo badan ee ka cabanaya biyo la'aantuna kor ayay u soo kaceen. Marka hore magaalada Hargeysa kalabadh bay biyaha aanay u heli jirin awalkeeda horeba, cimrigeed babadh baan biyaha bay heli jirin. Intaan la heli jirin iyadu maba hadal hayso, intaan la heli jirin booyaday dhaasan jirtay. Marka waxa weeyaan intaa imikana iyadoo dadku iska biyo la'aa, marka hore magaaladuna ay kordhayso, dadku kordhayaan oo waxaaniba aanay ku filayn ba biyahay horena ku filayn. Halkii dadka loo hawlgeli lahaayee, biyo loo samayn lahaye, biyo ballaadhan loo samayn lahaayee, loo adeegi lahaayee, geed dheer iyo geed gaaban biyaha loo fuuli lahaa, ayay saacada ay ku qarsanayaan lacagta ama ay sicir ku kororsanayaan ayay soo kordhiyeen baa la yidhi. Waxaan leen haday jirto dadka ka daaya caqabadaha ilaahay inay idaa abuurtay ka baqda dadka ka daaya, dadka wixii hagarle ugu shaqaynaya u hagar baxaya meesha ha yimaadaan, wixii dadka dhib ku hayaana ha iskaga tagaan, da ilaahay ka baqanayaan. Magaalada Hargeysa dad badan baa ku nool, biyi 60 kiilo soo geliya ayaa ilaa maanta la cabaa, inta cabtaana waa in yar weeyaan. Xaafadaha qaar waxaa jira dhura, qofka dhuray maanta jabcad ku dhuray ka hor haddana leeyahay saacad sayr. Aragtidaasi anigu ma arka wax saxa, sababna ma jirta dee la yidhaha sababtaasaa loo badelayaa la yidhaana, dee ma arkayno anagu sanbaawartii odhan jirtay saacaddan lacag yar bay soo qoraysaa, lacag badanna soo qorto, un baan u arkaa anigu shaqsi ahaan. Marka horena biyaba Hargeysa kuma inaanaynba, 30% ayaa Hargeysa biyo kacbay dad ku qiyaas ahaan la sheegay celcelis. Markaa 30% kena saacad intaasaa iibsada, qiimuhu waxba maaha laakiin biyaana jirinba, in biyo la helaa ka horeysa in saacad la iibsada. Markii magaalada Hargeysa biyo hesho baaqiyada ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradku ayaa ahaa kuwa aan kala gaayn. Qiyaas ahaan magaalada Hargeysa nambarka biyaha caba haddii inta ugu yar laga soo qaado 20,000 oo guri, 20,000 oo guri haddii ay biyo cabto oo 20,000 ee saacadood laga iibiyo oo $50 ah, halkii saacad $50 tahay waa lacag 1,000,000. Lacagta halka 1,000,000 ee aan sifo sharciya ku iman baarlamanku ogeyn ee baarlamanka marin waxay ku dhacaysaa gacmo aan la garanayn iyo cid aan la garanayn. Waxa weeyaan waxaanu ka degaynaa haddaba halkan uga soo jeedinaynaa guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan, in bulshadan la dul saarayo lacagta maalin kasta. Hore waxaynu ogeyn bilaydhadii baabuurtoo la bedelay, hore waxaynu ogeyn aan baarlamaan marin, waxaynu kala ogeyn laysamadii oo la bedelay, laysankaagi oo ku cashuuran oo ku samaysan oo la yidhi mid la faala samaynayaa dabadna waa inaad lacag bixiso oo la bedelay. Waxaynu ognahay manhajka oo dhowr jeer la bedelay, maalin kasta waxay ku salaysan tahay hindisuhu lacag. Waxay xasuusinaysaa maansadii hadraawi ee ahayd waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan yaqiin kama sii dayaan, daba huwa may ku jirtay
waxaan uga digaynaa in arrinkaas bulshadu ay ka falceliso oo sida ay tahay uga falceliso oo aan la aqbalin saacadaha dulsaarka ah ee la dul saarayo guryaha ee khasab ku yibso muddo ay qabteen kooban muddo saddex bilooda waa inaad ku bedelataan bay leeyihiin oo saacadaha cusubna aad ku iibsataan. Arrintaa aad baan uga digaynaa. Wakaaladana waxaan ugu baaqaynaa inay shaqadii ay ugu madanayd ee qaranka ay u haysay ee ah inay Hargeysa biyo siiso, Hargeysa way biyo leedahay, iyadoo aan biyo lahayn saacada dulsaare iibsada dadka waa ku dhibaato, wax la aqbali karana maaha. waxaanu ku urgalnay xaaladda dhabta ah dad iyaguan la kulmay ayaana waxay sheegeen. Horta marka hore biyo waanu heli jirnay, laakiin imika wixii ka dambeeyey biyo maanaan helin sababta jirsada awgeed dadku ma awoodayaan de inay saacado konton doolar ay qaataan, iyagoo aanayba helahaynba cunto daruurigoodii ay qaadanayeen maalinlaha de. Marka iyadoo aanay taasiba meesha aanay oolin, de xaq ma tahay in lagu dhaahdo saacad konton doolar qofkii qaata? Ma hadday iyagu da-ay meesha taala waxay tahay haddii ay iyagu saacadaha dadka u keenayaan waxay ahaan lahayd dee shay aad wanaagsan oo ay iyagu intay saacadaha keenaan ay idhaahdaan geliyadan waxay idinku soo qortana bixiya, taas way fiicnaan lahayd. Laakiin haddii aanay taasi jirin dadki inay leeyihiin gashada daana waxaan leeyahay biyo la-aan baa loogu baktayay walaal. waa meel ka mid a meelihii laga heli jiray biyaha, ana waqtigani oo kale waxay ahaan jirtay mashquul, waxaana sababay biyo la-aanta iyo biyo yaraanta magaalada ka jirta. dadka dan iyo toobadeed ee noloshoodu ku xiran tahay gaadiidkan yaryar ay bulshadu ugu dhaamiyaan ayaa iyana ay sheegeen inay kow dahabinimo ay ku gaadhaan sugitaanka biyaha. shalay way noo soo dhacan, maantana way ku ahay marka soo dhacaana waxay noo soo dhacaan ilaa saddex saac meel ah dadwa naga ku ah meel kale adana loo sii daayaa dan laba saacoo kabacdi bay noo soo noqdaa xaafadaana kala bir baanan gaadhin. marka habeenkii baan u dhaaminaa, habeenkii baan naloo qaatay maalintii habeenkii ilaa kuudan ku gaadhnaa maalintii shan foostoo ma helbo lakiin habeenkii ilaa tobanayaan bilaaba laga yaaba qasabadaha intan suuqaynan a tan mooyaane wax biyo ka soconaa ma jiro, aagga wax biyo ka guranaaba ma jiro, tanna waxaa barta beebkii weynaa talaadaya baa mara markaa beebkaa waxaa iyo qoxqoca soo celiya marka duurkaan inay taayra nagu kuhaysa arinta waxa u dhaleen dee biyo dadka la soo daayay biyaha dadka ee la soo daayay alla alla gaarsa waxaan ku qabnaa adoo soo shaqo tegey ayaa adoo maran in iskuudata laga yaabaa marka caasaska lagu beenlayay wixii waxa ku maqla ka waxaan leeyahay Hargeysa oo ah magaalo madaxda Soomaaliland ayaa waxay wajahaysaa bay yara ragaadisay tan iyo xukuumadii u kala dambeeyay. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talha, Telefishinka madaxa banaan Star.